xildhibaane axmed maxamed diiri annaana oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka dhex maray ciidamada qaranka soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka puntland isagoo xildhibaanku ku baaqay in shacabka reer soomaaliland ay si ballaadhan u taageeraan ciidamada qaranka soomaaliland xildhibaanku hadalkiisa uu sii watay waxaanu digniin u diray maamul goboleedka puntland oo uu tilmaamay in magaalooyinkeeda uu dagaalku geli doono haddii aanay joojin daandaansiga ay wadaan isagoo arrimahan ay ka hadlayna wuxuu yidhi saw madaxweynuhu sheegay waa runtii dowladda soomaaliya oo dhan baa isku dowladda soomaaliya oo dhan baa dabada ka wada ciidanka waa lagu wada dhan yahay madaxweynuhu waa kii shalay hadlay waanu taageersanay ciidankayga inay wax iska celiyaan waxna way iska celiyeen in dee taariikhda ayna qori doonto halka ciidankiisu la soo hujumay halkuu maanta maraayo meydkoodii baa doono iminka wax la insha allah bismillahi karim shawal baa lagu aasaya inkastoo dhiig muslim yahay oo dhiig soomaaliyeed uu yahay haddana waana la soo doontay godkayga baana lagu soo doontay markaan waxaan leeyahay dadka soomaaliland dearkaan meel kastay joogaanba ciidamada ha loo kaco wixii macaawine ee loo ururiy ha loo ururiy oo reer beligwado waa laga bilaabay in loo ururiya baanu doolaynaa oo la taageero ciidanka la taageero oo raggii rag ahaa ee waddanka xoreeyey uu muurgan garanayo uu garanayaaye way joogaan qaarkood imika way sii socdaanba kuwa kale jooga waxaan leenahay inta dhaawacmoyn inta kale ee qoyga qaadi karasa waxaan leenahay ka kaca baan leenahay meesha oo waddankeena daafaca baan leenaho oo si raganimaa u daafaca baan leenahay marka waan qof kasta oo daafici kara waddankiisa waxaan leenahay ka kaca mujaahidiintii hore waa inay ka kacaan meesha oo inamada maanta suuqa joogana loo furaa baariirkii loo furaa oo ciidankeenu ilaa uu soo gaadhaayo uu gaadhaayo meeshii xuduudku eighteen eighty four-kii birta ku taagay ilaa aynu halkaa kas aynu taagay aynu tegino waa inaan dagaalkala joojin haddaynu maanta waa adumaynaa waxaan tusaynay gerow laga qaxay garow imika madfaca uu gaadhayaa waxaan leenahay reer garowna qof walaba ka urursa baan leenahay beemka waynu gaadhayaa ka kac baan leenahay weyn garowa laga qaxaa ay noqontoo garowa berigii hargeysa inoo galeen oo muurgan u galay weyn hargey garowna loo galaa baan leenahay waan kuri beligwado waa laga bilaabay xoolaha geel hala ururiyo adhiga hala ururiyo timirta hala ururiyo hala ururiyo wax laal wixii nafaqa ee ciidankeenaas uu ku dagaalgelaayaba hala ururiya baa leeno lambar one baanu ka nahno